أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وان إذن سلام يا دمان أمد برنامج ذاك حرن وأنا أكر ذهب وأنا أكر ذهب وأنا أكون MMS وأنا قبلي أنت عقلي قال أنا إجرتي أنت حولها أنا إجو عيدو أما إجو ماكتو أما إجو متقال كحن كحن وحى أنا هاي لكن الله يقدر جاي إلهي ما بريدي كو تلك يوقف كي داودا وسبسكرايب كي ثمب كي شير كي إيسو سارة وحن دقي استي مسجدي إن أدمير والبا إجو سوقرتين ولنا كوا كلا عنك سجايو هرت هرة دقرو هدي قفع كقفته ماشي تعشي كوا مسلمه ما أنت أدم بسيطة حيلة تقف على كو هرت أنا ولا عقل عن ما قبوا قف لعق عن هاي سنين يا قرية في سبيل الله يا هرت مدرسه وأبد وح مقشين وعاصنا دتبن على وشود باري مر عن وحال عن هزيرو عمترين لكن دتبن على وشود كأجر سنترين إنكم والله إيجا حيري يس إن قري يجوان كبح حيس هرتوا قري هدوان واقع صحن وقبح لها قري مكريستين قري قاسي ونكسب بانو قبحة ريزن كان أصي حنا يي ويلك قري سمرت أو أهانا وحويان أنت أذكر إسوسو قادي سيد لا مدق دقو إلا قري الله ذي مدق يسيد هداك حتى قري أذو أقضتي أدقنت هاي فركلوش روح لنا هجرة وعددك حولها حاسدك أو كومنتك كسو قرى على وشو ذاك هلا بره بلشدة كوسو هارتي وبره بلشدة الوير نن بره غير هبل نن بره الرقع نن بره انت ذاتك عيدة وبره بلشدة سوشال ميديا الوير سمها دل هدي النقطنا ودل كان شرعي يساها يستاع اسكاله dad haday noqoto idaawadana dadka Soomaaliyeed oo aan ka dhashay baad idaawada marka docka yeerada damir laawayaasha ah ee dumar kana soo faydey ee dhalaan kana dabada u soo faydey ee wax qarinaya koomanada soo qoraya iyo kuwa finaaqaha ah oo fikirka badan lahayn ee inay meelaha ka caytamaan mooyaan aan lahayn way jecel yihiin qofka aqli badan baraha inuu baraha bulshada ka baxo horta anigu baraha bulshada kama socdo marka sheegayna de waxa la yiri bahal hadaad raadinaysid geedaha marka arto u shaal ugu dhuftaa bahalka ku jira ma joogi karo u soo baxaya dadka niyada ka jireen markaan wax sheego ya fakh qadbay soo qoraan ay tamaan ka bax ka tag hadaan ka baxo maada soo galay hadaan ka baxo mahalli taqaana hadaan ka baxo maxaa benefit oo helayse hadaan ka baxo ma kursigaaga ku soo fariisano youtube kaygaa fariisano ku siin because erzaq maana abaalti baatiin inta soo qortay ya magacyada iyo waxyaalaha iyo kabax iyo ya ku raba iyo ya ku doonayo anigu waxaan leeyahay talenti anigu sidaan dooran u hadlaa bakad bulshada waxaan ku hantaa aqligayga ku hantaa inta wanaagsan baana Soomaalida ugu badan inta xumaa dadka yar shalayna fikr xumaa haysay iyo aamusna lagu soo koriyay anaga dhanba ba ku jiray mooyaan maanta intay Soomaalida ilbaxday bay say doonto u hadasha marka dadka ku haya ka bax adduunkan dayax la gaaray bad aniga waxaad ugu leedeen social media ka bax idinkaan idin ku baaraya social media waa social media waa social life saw waxaan ugu jiraa ama shalay u soo galay shalay horta markaan soo galay runtii waxa ma ogeyn ba ciil baa ihayay waa isaga soo dhaxdhaca anoon dabaal qoma wali barbaca ku soo iray laakiin shan sano iyo something baan ku jiraa lixdii sano waxa iga dhimay I have experience social media iyo meel ku ciyaar maahan waa meel dadka lagu barto waliba qofka deefeega ah oo ma aragtay miskiinka iska ah waa laakiin qofka aqliga u saaxiibka ah ama meel u socda samaal garanayn wuxuu leeyahay adoo far badan badalaysa laakiin aad gurigaaga markaad joogtid aad soo dhaweysan lahayd shaah u shubi lahayd adigoo cadawgayga aan shaah ku shubaya oo adii baahan kartaa ko baraha bulshada waa social media waa baraha bulshada bulshadan ka mid aha dadka idaawada waa Soomaali weyn cid walba idaawata
choice-kayga anaa iskale oo ku soo galay haddana waqtigan ka baxayo anaa iskale okay inta aqliga u saaxiibka ah oo i jecel oo i aaminsan inaan wax baraha bulshada ku soo koriyo khayr iyo khasaareba waa keena so bini aadam baan ahaa malaa'ig baan ahaa awalba laakiin khayrkaygaa badan imise waxyaalood oo aan soomaali u soo gudbiyey oo maanta success ay ka noqdeen maanta ay og yihiin waxa khaldan waxa xun waxa san oo wax mugdi ku jiri jiray oo mayeeraanka loogu dhibi jiray maanta banaanka taagan oo qof walba uu ka baqaya oo samayn lahaa in banaanka la keeno amba kuwii waxeeya banaanka la keenayo waxaasoo dhan soomaali community anaa u furay albaabka so ka bax ku jir caqli haddaad leeday farahagaba iskamaad ceebayseen soo anugu farahayga maba ceebeeyeenba qof dhan oo asagu barabusha soo galay oo adalti ah oo caqli leh ya bahalkii midda kale qofka intaan baaday aan baad xool oga qaatay soo caqli weeyaan madoqoni maa mudi ragga baadda waa u ogoshiin laakiin naagaha baadda uma ogolidin anugu caruurta ma baado haddaan lacalla aan qof weyn aan idhaahdo waxaas keen inoo taan anugu gaagisahay dadka wax isii kuma dilo marka kuwa fikradaha khaladka amahasa ninkii eregaas idin baray madaxii calool buu ahaa asna wuu ka toobad keena kuwa hadda la ordaayana wati markuu idin maqlo waxaas idinkoo sheegaya buuduu idi caayaa oo dhahaa annagaa beentaas sheegnay annagaana ku khasaarnay ka dabahar waxaas may ahaan kow sow anugu waxaanaha qof waxna iska celin kara waxna u nixi karoo beerkoodu qoyan yahay kalsoonina isku qaba isuna nool communitygaas aad aragteenoo soddonka iyo sabtanka saran dagaalka ku jirayna inta soo hor fariista wax u sheega naagna ah yaa iga wanaagsan da-dana aan ka cararinin islaamihii wiilashii waxay leeyihiin maama taan dhahno oo nagu soo boodaysaa anugusa waxaan dhahaa maamay dhaha so taasi waa midda ma ka baxday ka bax inta tiri ha ka bixina I love you meel oma socdo baraha bulshadu waa balwad waana boqo xagee lagu arkay qof balwaddiisa ka taga balwad aana dhexdhacaynin waana intaa khamro ka darga sexseexanaynin oo halkaa intaa soo qada hadal qurux badan aan soo jeedinayo ya waa wax wanaagsan inta caqliga u saaxiibkaana waa i jeceshahay ana saa ii jeceshihiin baa idiin jeclaha kuwa xoolaha ah oo markaan beri tagana uurka ka ooyahay almaamuliyiin waa maskarayna dhahaya xataa aan soo sheegan karinina ama kuwa waalan yaa u joojinaya kuwaas afaaradi interna la dhahaa anugu idinkan baan ku oga laakiin inta wanaagsan baa badan ama masanje ama ha iigu soo direen whatsapp ama ha iigu soo direen snapchat ama commentiga youtubeka ha kusoo qoreen soomaalida inta wanaagsan baa badan inta xun baa yar marka haddaa hadda dhaho waa guursanayaa wiil yar baan guursanayaa baxsan maysa laakiin yaa kaala tashanaya su-aal baan rabaa inaa idin weydiiyo intaa wax kale ku mashquulsan tihiin su-aashaas ka soo shaqeeya waddankan waxaa yimaada odayaal iyo islaamo diyaasbaraha ka yimaada annaga odayaasheennu waa xor islaamaheennu laakiin xor maaha inay xoroobaanna ma rabaan ka soo ka odayaasheenna iyo islaamaheennaba iska daa odayaal waxaa yimaada ajaanib oo caddaana iyo waxaa yimaada islaamo waayeel ah oo caddaana baa yimaada waa waayeel markaan ku leeyahay naa 50 naa 60 waa 70 iyo ab weeye oo oday ah iyo asagoo iyo iyadoo habara baa imaada markay halkaan yimaadaan dee dadkaasi dad muslima ma ahan laakiin odaygii gabar yar buu soo kaxaystaa habartiina wiil yar bay soo kaxaysataa islaantii saas lahayd markay timaado iyadoo xoog loo jigdhe jigdhe ilaa wiilkaa yarkaabay jugday gabadhii yaraydna iyadoo daalan oo odagiina jugdhe jugdhe leeyahay baad arkaysaa yaa faa'iido qaba marka yaa faa'iido qaba ma wiilkaa faa'iido qaba mise gabadhaa faa'iido qabta gabadhu waa midda odaga uu wato wiilkuna waa ka habarta labadooda yaa faa'iido qaba bar maskaxdiina waxaan rabaa inaan homewogiina ogaado yaa faa'iido qaba habar 70 iyo abaf ay dhigi jirta iyo oday 70 iyo abaf ay dhigi jira
oo odaguna inta yimid gabar yar ka haystay, habartuna inta timid wiil yar ka haysatay. Anigu dad waxaan ka hadlayaa xor ah oo xoolo haysta. Yaa yaa faa'iido qaba? Ma wiilka yar baa faa'iido qaba mise gabadha yar baa faa'iido qabta? Taas commentiga ku soo qoran. Maa mayonee social media naga bax, naga tag social media adigu ma lihide. Su'aashaan ka soo jawaab oo idiyadaada bar maskaxdaada aan ku baari eh, maskaxdaada bar meeshaa keen. Yaa faa'iido qaba ma wiilka yar oo habarta ay haysato mise gabadha yar oo odagu haysto? Ilaa labadaba waa la yuus garaynayaa, midna habar baa haysata lacag haysata, midna wiil baa haysata, midna oday baa haysta lacag haysta. Labaduna dhaqaalaha way u baahan yihiin, laakiin yaa wixii la iska rabay yaa haysta, wuu barbalaarinayaa. Yaa haysta, yaa faa'iido qaba oo farxa labadooda. Waa homework. Dadku adduunku dayaxuu tegay, idinkuna waxaad ku mashquulaysaan. Maa maleeray habar baa tahay, anaa kuu sheegay da'dayda saana anaa u eg. Suuqa markay raggu igu arkaan waxay odhanayaan maa milyuun, baraha bulshada markaad ku jirto qof weyn baad u egtahay, mataqaanaad markaan ku aragno matiid da'da saa u muuqatid oo ma ekid, waa ka yartahay, waa ka qurux badan tahay. Naaguhu waxay ku odhanayaan waa madowdaha, waa madoobaate, baraha bulshadaad ku caddaha. Waxaa mataqaanaa waxa keenaya anigu markaan madoobahay, dee anigu yurubiyan miyihi iyo maraykan midna miyihi, carabna miyihi, gabar soomaaliyeed oo afrikaan ahaa. Inaan madoobaadana waa gartay, waa kalarkayga rasmiga ahaa. Markaan dharka iska soo dhigi jiray oon isqaawin jirayna, dee korkayga iyo wajigaygu aniga ma kala nooc ma ahaan jirnay, wuu soo kaan jiray. Marka intaasay waxay kaaga dhigaysaa niyad dil waa xaasideed. Naaguhu waa xaasidiin intooda badan, kulligiin ma wada tiiniya. Kuwa naarta u badan waa xaasidiin. Ilaa ilaahay mataqaan rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dumarka qaarkood baa naarta u badan. Marka kuwa naarta u badan waa kuwa xaasidiinta ah. Inay moralka kaa disho waxaad arkaysaa waddamadaas anagu aan ka nimid. Xataa naag waxaad arkaysaa ilmo yar oo sida ilaahay u sameeyey alxamdulilah aad ayaa aad yaabaysid, haddana waxaa la odhanayaa oh you baby so cute, you baby so cute. Maxaa loo leeyahay? Waalidkan moralka lagama dilaayo. So waxa weeyaan adoo labisan oo kala xiran oo kuma gaarto ba inta wejiga iyadoo faruuran soo xirato oo indha shareer soo xirato iyadoo faruuran oo duuf leh yaa oo dacay dheer soo xirato indha shareer bay waxay ku oranaysaa waa madoobaati, waa madowdaha, waa maanuhu ma carab baanahay mise caddaan baanahay, makaan dan madoobahayso naag afrikaana miyihi. Meel kasta inay kabta kaaga istaagtay rabtaa anu, laakiin asxaan may u sameeyaan nabax baan dhaafa darayahay. Dal madownahay ma afrikaan baanunahay ma waxaanahay, makaasaa nimanka dukaanka jooga bambaasi xataa maantadan ka dhacda wiil reexa maraho sharaaf oon dukaankiisa aan aadayoon alaab ka doontay naag ku jirta oon ishareer soo xiratay ha waa madowdahay. Makaasuu wuxuu yidhi maa milyuun, baraha bulshada markay ku jirto iyo markay caadi ku hortaagan tahay boqolkiiba boqol waxay ku qurux maantahay markay caadi ku hortaagan tahay. Qof yar bayna u egtahay makaysaa ku hortaagan tahay, markaasna qof weyn bay u egtaa. Yaa kalarkeedana maama milyuun waa isu kalar egtahay, ma kala madooba. Daawada wuxuu gadaa dukaankaasi kareemyada iyo alaabta iyo qurxinta iyo udgoonka iyo everything buu gadaa. Magaciisa iga dhunsan, insha allah next time baan keeni doonaa. Marka nimanku si kasta hadday xataa cirku leeyihiin, nimanku qalbiga xaasidiinka ma ahan. Waxa qalbiga xaasidiinta ka dumarku inagaa u badan ma wada nihin, laakiin inaga inaga buuxaan kuwa qalbiga xaasidiinta ka ah. Marka xaasnimo waxba laguma helo. Anigu kuma nms baa lay dhahaa barahan bulshada waa maxay? Xaggee ku aragtay qof meesha kusoo caanbaxay ka taga? Waa meesha adduunka la iga bartay. Xaggee aada dariiqaan istaaga iyo airport haddaan taga iyo magaalo haddaan taga iyo dal haddaan taga iyo baadiye haddaan taga maa milyuun baa laygu hayaa. Haddaan baraha bulshada ka tago yaay aqoonahaya meelaasaan ku cidloonahayaa. Kama socda baraha bulshada, meelna kama aadahaya baraha bulshada. Gabdhahan aan soo sheegayna dee anigu shalay waa kacsanaa, xaaladaydaa kacsanayd, laakiin qof aan meelahan idinku soo wado ama idiin karbaashahay waa jeceshihiin, laakiin ma idiin keeniyo. Ma fahanta idinkan wax idinka raadinaya, waa qofay baadayso, waa qofay kuleeda, waa ku caayaya. Maxaa cay uga baqaysaa dad qof nool tahay? So zero la kordhabay, zero la hoos dhabay, zero la guday baa tihiin. Orda intaad qaataan xaasidnimada xataa gaaladu ma taqaana, xaasidaad xaasidiin u tihiin. Idinkoo dad muslin aho baad xaasidniin noqonaysaa. Halo, weliba magaciina aad soo qaateen luu liish iyo laa laa alla soo baxaysaan. War waa kuwin kardahab no no, hadal maaha hadal maaha, himbererse arag maaha arag maaha, no no hadal maaha hadal maaha, himbererse arag maaha arag maaha. Bum odra bum bam babartay balaar iska difaayaayo
caawa waxaan u baxayaa Nairobi, Kenya. Bambaasa waan ka baxayaa. Bambaasana waxaan ka soo duubayaa ajalada qurux badan. Laakiin caawa, insha Allah, baska Bambaasa ka tagaya ee aadaya Nairobi ayaa tigidku igu go'an yahay oo aan raacaya. Maxaan kugu sheegayaa? Because I love you. Waa free information life-kayga oo dhammaan kaaga soo warama. Yaad ka helaysaa? War waa idin jeclahay channelka subscribe-ka ii saaro, thumbka ii saaro, oo share-ka ii saaro. Oo waa jeceshihiin, oo waa ogahayn ay jeceshihiin, oo aniguna marmar waxaa jirta aan kaco. Marmar baan kacaa, markaan kaco, ama meel baan rabaa inaan aado, ama wax baan rabaa inaan sameeyo, marka la ii diidayo, waa qasmaa aniga dhan. Markaan qasmo, kabacdi baan saaxiga keenaa, waxaan joojiyaa waxa la ii diidayo. Marka waa isgartaa, marka aad baa idin jeclahay, aad baan idin salaamayaa. Social media inaan inta barto experto ku noqdo mooyaane, experto inaan ku noqdo mooyaane. Kama socdo Bambaasana degitaankeedii, horta hore waa ku guuleystay, meel baan degay, alaabtaan nin baa iga gatay, ninkii waan isbedelay anigu, asagana waxaa la ii soo sheegay inuu isbedelay, wixii aan ka qaaday waa siiyey, ana alaabtaydii waa daystay, gaadigii waa ka baaqday, Nairobi baan degayaa, waa free information. So waxaan la qasnaana waxay ahayd waxba igu gundanayay. Waxaan arkay anigoo kacay marka America waxaa balaankaygu ahaa inaan February aado. You know? Oo February markaan tagoon America tour ku soo maro. Aan markaas ka bacdi aan soo go'aansado inaan u guuro ama aan soo go'aansado inaan soo noqdo. Xilliga taxi-tanka la buuxiyo aan taxi-tanka soo buuxsado. Laakiin safar waxay soo galay meel ka yimid aan aqoonin oo degdeg ah. oo orod ah waxbaana keenaya laakiin Allah macak ilaahay baan maciisanaa ilaahay baan gacantisa ku jirnaa ilaahay baan adoon u nahay inta xun ilaahay baa inooga furan wax kasta oo qaldan oo yimaada waad ka guuleysanaysaa haddaad Allah weyn oo waaxid ka aabaridid ilaahay baa qalbiyada qaboojiya ilaahay baa dadka ma taqaanaayeeto xun iyo dadka fiican uu kala yaqaanaa ilaahay baa qayb ku og ilaahay baa dhibaatadana lagu hayo og ilaahay baa naga daaweyn kara ilaahay baa naga cilin kara saameheena ilaahay baa qoray meeshaan aadayna ilaahay hadduu noo ka soo aadayna haddaan aadi weynana ilaahay baan inoo garanin wixii kasto inaga baaqda waa khayr wixii ku daaha waa khayr nafta iyo noloshaba waxa weeyaan allah iska leh adduunkan allah iska leh aakhirada dambe allah iska leh dulmiga la isku waxaynaayo waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba ilaahay wuu arkaa annaga inaga qarsoon yihiin allah kama qarsoona waana kuwiin aamin soo idin leh assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh